magaciga waa mudane abdiil dagure waxaan ahay afayeenka baarlamaanka aqalka hoose gaarisa su'aasha aad weydisay aad dhahday maartay qaraalada iyo buuqa ka socda assembliga oo loo sameeyay maxaa keenay horta beddeladka la sameeyay oo xisbiga ugu weyn guriga baarlamaanka oo azimio lagu magacaabo waa wax ka dhaco wey beddeladka oo hoggaamiyasha wax ka dhaco caadiya baarlamaanka midka sare uu ka dhaca baarlamaanka county ka ugu dhaca wax had Garissa county ugu horeeyso ma ahan soo waa wax sharciyan oo loo gol yahay inay isdoortaan isbedelaan soo hadaad dhahday maxaa ka socda meesha ide waxa ka socday maalmahan inay xisbiga azimio lagu magacaabo oo hadda majority party la yiraahdo oo kuwan ugu badan oo tirada ugu badan inay isbedeleen oo dadka hore ay soo doorteen ay kala noqdeen kalsoonidoodii ay doorteen maartay mudanyaal cusub doorteen oo haddana kuwa kale laga qaaday meesha ay keeneen maartay dood iyo fooda meesha ay keeneen horta sababaha looga qaaday waa mid ayaga u taalo xisbi ahaan ama maartay isbahaysi xisbiga ay ku xisaabtan tahay speakerka ma ku dhex jiro dibida speakerka kuma jiro maartay qof kale oo ka baxsan xisbiga asaga kuma jiro inta xisbiga ka kooban ama isbahaysi xisbiyaasha ka kooban waa azimio ayay horta arrintaas ide ay xil ka saaran ama mas-uul ka saaran ama ay qusaysaan maxaa keenay weynaa su'aasha waxyaabaha ay soo qoreen loo minutes-ka ay soo qoreen ama sababaha ay soo qoreen waxaa ka mid a maaratay inay ku kalsooneen nidaamka la rabay inay u fushadaan hooshooda oo bcause ninka majority leaderka waa ninka u dhexeeyo baarlamaanka iyo maaratay qeybta fulinta u dhexeeya wey waa majority leader the majority party maaratay u dhexeeya wey soo waxay ku saabsan tahay lay in mas-uuliyadoodii ay gabeen interestkii partigii ama xisbigii interestkiisa inay fulin waayeen inay memberskii ama dadkii ay hogaaminayeen inay maaratay ay gabeen soo maadaama hooshooda ay gabeen waa arrin ayagu taallo wey arrin ana i quseysa ma aha soo waa arrin interest xisbi wey interestka baarlamaanka kale ma aha interest xisbiyaasha kale ma aha interest speaker wato ma aha waa interest ku saabsan ama dantooda loogu doortay inay hogaamiyaan ama ay hormariyaan interestka xisbigooda ama isbahaysha xisbiyaasha ayay gabeen soo iyada taas idana waa wax qoraal wey wax ku tira kuteenno ma ahan waa wax ay soo qoreen oo qoraalka iyada minutes-ka markaan guriga baarlamaanka galanay waan ka dhawaajiyey inta qodob ay kusoo lagu soo eedeeyey hansadka ama recordka yaallo baarlamaanka ayay ku taallaa ay both electronic and ay ku taallaa midda kale waxaan xaqiijiyey aniga speaker haddaan ahay inay ku tusayso inaan cadaalad aan ahay ama aan wadanin wax aanay interest ahayn marka aan magacyada akhrinay waxaan dhahay hadduusan jiro hal dad oo halkan fadho baarlamaanka ida ku jiro oo magacooda halkan lagu qortay oosan jirin halii sheego hansarkay ku jirtaa taas waxaan filaya yani waxaan tusayay inaan yani aan gaaro cadaalad iyo sinaan inaan meesha ida kasmeeyo 17-ka meeshaas ku qorneed 14 halkaas bay fadhiyeen kuwa kalena intaan weli guriga soo gelin baan wacay oon dhahay maanta baarlamaanka ma joogtide magacaada halkan buu ku qoran yahay ma saxiixday wayay xaqiijiyeenaa saxiixaan ani intaas bay tahay shaqadayda ahayd xamalayna cadaalad intaa ka badan aan samayn lahay ma garanayo midda kale aniga haddaan ahay speaker ama aana afayeenka aniga waxaan ahay dhexdhexaadkooda aniga ani barahooda aan aniga aniga meetingkooda xisbiyaha lama fadhiisto aniga wax ma saxiixo aniga waxnama doorto anigu hataa even baarlamaanka markaan ku jirno oo dooda motionka waxyaaba laga hadlayo aniga hataa haddii aniga laga hadlayo ani isma difaaci kara meshayda aniga debate ma sameeyey soo hataa ma dood ma sameeyey aniga soo aniga waxaan ahay ninka kursiga ku fadho oo garta dhexaadinay le horta safarta hadda waxaan maynahay hadday joogaan iyo hadday maqan yihiin ba horta waxaan maynahay marka xilka waa laga noqon karaa taas waa mid dad shaqada xilka kuu dhiibtay ayaa kaala noqon kara waxaa loo baahan yahay horta inay bixiyaan notice of meeting inay bixiyaan notice ay bixiyaan oo u yeertaan shirka
waxay kamid tahay waxyaabaha la rabo inaan eego rekordka ay keenayn ama qoraalka ay keenayn way keenayn inay taariikh 18 ay u yirteen shir u yirteen ay shirka ayidana uu yahay mid waafaqsan sharciga hadaan hadda nimanka dibadda jireen horta aniga baarlamaanka wuxuu jiray fasax buu jiray ani ragan waxay kamid ahay mudanayaashan hadda la bixiyay xilka laga noqday waxay ii jireen waxay kamid ahayn dadka fasaxa ku jira oo aniga kamid ahaa fasaxa baarlamaanka u xirnaa aniga wax sharciyana maanta hal rabaa qofka markuu dhoofayo oo waddanka ka baxayo ama hataa shaqo u aadayo wax meel baarlamaan ka baxsan waxaa la rabaa spiikaga inuu u soo qoro waraaq u leeyahay spiikaga shaqadan baan u soconnaa waxaan rabnaa inaan la fasaxdo iyadoo qoraal ah ayuu haddana qoraal u saxiixaya ama waraaq lagu qoraya uu siinaya waa standing orderka nidaamka lagu maamulo aqalka isaga ay kamid tahay soo aniga as a speakerga assembliga ama afeenka assembliga meel ragga isaga aan aniga ugu dira committee ma garanayo soo mid kale committeeda ayday leeyihiin waxbarasho bay ahayd damalena committee chair bay jooga gudoomiyaha guddiga isaga waxbarashada wuu joogaa oo aqalka baarlamaan ka tirsan wuu joogaa muu ku jirin gurubka isaga ama kooxda muu ku jirin committee members kale baa jiraan oo intaas qof qariib 10 qof ee ka badan ka kooban maartay wax ku jira ma jiro waana soo wareysan kartiin maartay gudoomiyaha isaga gudoomiye waxa way ninka oo maxay ahayd maartay mudane Cabdiweli oo laga soo doortay saaqa soo fasaxantishin asaga faahfaahin idinka bixinaya hadduu ay u socdeen shaqadii ay sheegeen aqalba ay idin sheegeen oo education ay ahayd xamaleenahay asaga hoggaamin lahaa asagana wuu joogaa asaga iyo ku-xigeenkiisba way joogeen intaasoo committee ba jirta oo joogta oo kal saabsan soo inta had socotana in ka xisaabsan education ama qaybta waxbarashada ECD-ga ma lahan go'aanka maan taariikh 5 usbuucan soo dhaafnay aan gooyay baa shalaytu kaliftay inaan ku noqdo mar labaad inaan wax adan mar labaad aan sii xoojiyo oon u sheego mudanayaashi maadaama ay qaarkooda ku andacoonayaan inaysan joogin marka aan go'aanka bixinay soo shalay go'aankan bixinay waxay ahayd inaan maadaama dadna asxaabta kale oo maartay ka tirsan UDM ay haddana ku jiraan asxaabta maxkamadda aaday ayagoo san kamid ahayn isbahaysigan koasimigo soo waxa aniga waajib iga saaran oo sharciyan ah inaan guriga aan tago aan cadeeyo inay kamid ahayn waxa azimiyo ah oo sharci ah saad ogsoon tihiin maartay National Assembly-ga ama baarlamaanka qaranka ah sanadka ah asxaabta UDM oo hadda Mheshimiwa Boor Cabdiraxmaan oo laga soo doortay Sanguri iyo gabadha Qatra iyo labadaas ma hadda ku doodayaan leh afar way afarta labada kale kuma jiraan waxay leeyahay waxaan ogsoonahay inaan ku jirno maartay Kenya Kwanza soo waa wax qarsoon maaha sanadta Cali Rooba wuxuu yahay waa asagaba xisbiga iska leh asaga xisbiga hoggaaminaya asaga xisbiga hoggaaminaya ayaa Kenya Kwanza jaga ka haysta oo ah chairmanka ama gudoomiyaha maartay finance and budget dhaqaalaha iyo xisaabta maartay yani baraha bulshadana waa saas ka dhahay laakiin waxa maaynahay waraaqda iyada haday la cala la keenana marka waqtiga guriga ku jira waqtiga aan guriga ku jira oo go'aanka gaaray in la xafiiskayga la geeyo waa gaar laakiin waxay ahayd waraaq asaga keenay waxa ka weyn sharciga lagu dhaqanayo National Assembly-ga waxa maxaa jira liraado president waxa si horeeyay ama xeerka si dhacay xeerka dhaca waxa in Kenya Kwanza UDM inay maanta la shaqeeyso maskaxiyan magartay ciday ka qasatay malahan si kastaba sharciyan inay kastamadaan waxa go'aankayga aan halkan aan ku qeexay waxaa kamida inaan soo qaatay baarlamaanka sare nidaamka ay ku shaqeeyaan hal xisbi ah lugna kulama jiri karo markay noqoto countiga kulama jiri karo azimio lugna kulama jiri karo national government markay noqoto baarlamaanka sare iyo senate-kani kulama ciyaari karo Kenya Kwanza soo waxaan raacnaa waxa ku dhaqdaan annaka waxaanahay maxal mathalnaa ama aan ka qaadanaa tusaal ka qaadanaa baarlamaanka sare iyo senate-ka baarlamaanka sare senate-ka iyo senate-ka ninka wada soo tihiin inay
UDM أي لش قيسو أي لش قيسو أي قشي مركو أفيان كبرلمان كأقل كسرنة مركو جوان كجويناي جوان كيسبان سوقاتي أو أنت ما أنت كحساب سن UDM كل إمهان أنت صب حسب أجران UDM ناب كينيا شاب شاباتي أي قريب أنت صو حاوي مارثي كله أفر يتبان برلمان أما أفر يتبان مدنيال oo xisbiya kamid ah kuwan dalka UDM to kala oo la shaqeynayaan oo ku biireen oo nab Kenya kamid ah nab Kenya madanayaasha waxaan la joogan halka bayna la joogan waxaan sharciyan la shaqeeyaan waxaan la shaqeeyaan Kenya kuwan la shaqeeyaan soo aan qodo ka aan soo qaatay sharcigan soo qaatay waxa way midka looga dhaqmo baarlamaanka sare guriga sare oo qaranka horta maxkamada aad baan واحترامنا لكن وحوا وبرلمان برلمان ك بحلوه جامين يا شرعي قالوا يد standing order برلمان كستام أقل كستام مثل كسرى سنت ك county كستانه standing order قال لي هذا يو county government act أنا جو حماين هاي جو أنك أن جوين هايو وامت كحددا أو كأك أنت aan fasa aan kuma sidaan kuma maamulahay gurigaasiga maxkamadda waraaq way keentay warun laakin wax maxay leeyahay being overtaken by events markii ay waraaqda keenayeen waxay ahayd jimci maxay ahayd jimci baa ahayd waa go'aanka nin waxaan gaari wa talaadada baan gaari on communication bixiye taariikh shan oo talaadada baan ayaan go'aanka gaari ayagana waxay keeneen waraaqda iide wali aan waxay soo gaartay oo xafiiska u maaday isniin ما بيجوعين بحفزك، حبا النقطة بستيل، ما حكمت كي ما وات قاضي سواء قدومي سا، طبعا قدومي لكن وقت قاسي أوردي إسبدلات هو هول قاله، مرة واحد هو هول قاله، وهلا أو تكن باي إيفنت لكن تاس إذا ما استاجين يسوع أنا قلنا ما استاجين كري، إن أي محكمة ده أي صعطه، هذا يبرر محكمة ده هذا، أنت محكمة ده أي إلا يو قانك أود بأي جرتو روح بدشو ديار بانو هاي لكن تتحفيز قلق وما ملك السير باللاوي ما لعكرتو إنا هو كسو بها حفيزك كس كوميونيكيشن سبيكا كوميونيكيشن هم بيه بابورك لوقف مو دي مارت مو دي كرتو قريقا بحب بهاني هاي إن لها لو مجورة ليدا أو دانت الدولة دفوليو أو واح ألوحي مارت شرقي أما بيل أما بيزنس هاوس كاسكي majority leader ayaa isoo maraya then hadaan laba majority leader ma ahan kari so midka doodka qabo maxkamadii ayaa u furan ilaa ay socoto maxkamadiisa laakiin aniga inta ay maxkamada go'aanka gaareeso waxaan ku dhaqmayaa xisbiga go'aanka uu soo gaaray uu leeyahay kuwan baan dooranay tii hore waan kala noqonay mudnaantii ama waan kala noqonay kalsoonidii waxaan maleynayaa waxa sharay meesha ka dhacay waa maartay waa anshax darro nasiib darro inay mudanayaal la soo doortay dadka gaarisku xisaabtami hayo ummada maanta sugeyso inay ayaga ay jiheeyaan inay ayaga maartay ay hoggaamiyaan inay sharci u dejiyaan إن أي سيدة لو سمين لها أديجيدا دتك أباهنين مانتا أبارضن جيران لباتوين كجيران باهيدا جرتو مانتا دتك لري مانتا إن أي هو جاميان أو شرعة أي أو أي شرعة إكدجيان شرعة أي فليان شرعة إلى عليان إن أي واحد أنشر حضر نوع عسى مشى يفوض نوع عسى تلاقي سمايو وأنا سيد الرق وواحد لقى مرجودوي لكن حماين هاي بقول كبا سجاشن iyo aan dhigra shan waxa waa rag u hoggaansan sharciga waa rag ogol go'aanka aan soo qaatay waa rag ogol inay maartay guriga asaga uu shaqeeyo ingiriiska afka qalaad waxa uu dhahaa in every marketplace you can never miss a madman soo qastaba min waa laga moynayo so waxa dhacay shalayto dad yar bay ahaayeen oo waliba aan ku tilmaamayo dad rabo inay wax si sharci darre guriga lagu dhaqaway nin aan ku jirin UDM aan ku jirin Azimio baa ku leeyahay jagabaan xoog ku qaadanaya ma dhici karto iyada soo horta waxaan mahadcelinayaa mudanayaasha kale oo ma arti soo reebteen oo
waxay xukumaa sharciiga dastuurka lagu xukumo guriga asaga ani barawada baanahay horteena way ka dhacday maantana wax Kenya aniga ma horeeso gurigan bay ka dhacday countyal badan bay ka dhacday guriga sare oo aqalada sare bay ka dhacday waxaan lagu xaliyaa umarta waana si darro anaka wax alla wax dhaco guriga ina sharciiba la tiksinba oo qabiil iyo qos la galiyo waana si darro waxaan rabaa inaan u sheegaydi cadeeyo qof dambe oo sameeyo fooda noocaas فول هما نوع عصا يعني قاد نوع عصا وحلمينا إن شرع باجرا مشا لو ما ندل قادنا يو لو ما ندل قادنا يو the law will take its course شرع إجا أي لو فلية شرع إجا ده كلام ريبا شو ده عزك إلى عليا مشا إذا شرع بيا لا مشا السوق معها يا إنه وان سدره إنه أن نم مدنى يعني جا إنتو صار دافو يعني جا إيجا عن قادو مركا حاجة فردو يعني جا وحنا هاي من حكيمة أملك إنه quasi judicial system ma shaqeeyaa leedahay ina ka waran adina maxaan tusaynaa maxaan sawir aan bixinaynaa dhalinyarteena jilka hadda soo kacaayo maxaan sawir aan tusaynaa markuu nin mudan ah la doorto kabta intuu ka soo qoco ama gabar mudan ah marta gabar xildhibaane kabta ka socdo gabadheeda wiilkeeda xaafada jooga walaalkeeda dhalinyarta maxaa la tusayaa in aan u gacan qaadno speaker ah oo meesha fadho waa wax aan loo dulqaadan karin soo xalmaynahay guriga asaga ani waxa iga go'an inaan ku dhaqo sharciiga asaga iyo nidaamka u yeelo oo soo celiyo sharafta guriga